waan wanaagsan daa wadayaal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada laascanood ciidamada maamulka somalilan oo ku kala jabay dagaalka ka socda magaalada laascanood odayaasha dhaqanka ee beesha garxajis oo gebi ahaan baa sheegay inaysan qeyb ka ahayn xasuuqa iyo tacadiyada ciidamada maamulka somalilan ay ka wadaan gudaha magaalada laascanood galabnimadii maanta ciidamada beesha garxajis ayaa gebi ahaanba iskaga baxay ciidamada maamulka somalilan ayagoo isku soo dhiibay isimada iyo garaadyada beesha dhulbaante sidoo kalena sheegay inay garab iyo gaashaan u noqon doonaan dagaalka markaasi ay kula jiraan jabhadda esena نحنا كلام مقال هذا الجيش جو سياسيات أيه كتاجن أيه دو ولي بمنته جلها وكيل هذا إمام الخصومالي الآن أيه كلا الجانبين قاب كه مركزي حكومات ده مده وينه مصبيح أيه وجه ذي تقال ككسرنا مقال هذا لاس عاند لأن عكالة سياسين أيه قبيه هم بحل كيس كعسل أيه ونحنا كنا مصبيح كويه ذي إنه قبيه هم بواحد وكو هذا مقال هذا لاس عاند أيه تاي حسوق <applause> مركزي وكهيو بالقار أفرية تومان بريو دقال وكاس عدو مقالة لاسعانوات سيدو كلان عيدة مدى مامل كاسو مالي لان ولي اي قيمية تعدية كادان حقوق الانسان كا اي اي اقبي هام باه مامل كاسو مالي لان وحالة قدر يميا مقالو هو دقالي كاسيو وصبابي قال كا أفرية تومان كبري كاس عدو

n markaasi guddi ama markaasi wafti nhorudhac u ah wada hadallo markaasi uu sheegay madaxweynaha maamulka somalilan inuu la geliyo garaadyada iyo isimada ku sugan magaalada laasacaanood ba aaaad iyo aad baad u mahadsantahay ummadda soomaaliyeedn waa salaamaynaa dagaalka maalintii afar iyo tobnaad ayay maanta u ahayd oostoosa uu uga socday duleedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool taniyo intii dagaalkaasi u bilowday madaxda ugu sareysa ee kooga uu ka yahay muuse biixi cabdi madaxweynaha maamulka somalilan waxaa kasoo baxayey hadallo isburinahaya oo iskugu jira hanjabaad hantaata canaan gubaadin iyo weliba baryo iyo gogolxaad ay doonayeen naftirkeeda in ay wada hadal ay furaan dhammaan hadalladaasi marka kasoo baxayey shacabka gobollada a c c waxa ay u ahaayeen hadallo aan waxba ka bedelaynin mowqafkooda ku aadan in ay iska dulqaadaan ciidamada maamulka somalilan ee shan iyo tobanka sano tacadiyooyinka ka geysanayay gobollada a c c sida gobolka sool sanaag iyo cayn intaasi markii laga soo tago afar iyo tobanka beri ee dagaalka sidaa isdabajoogka uga socday dulaadka magalada laasacaanood wacana waxaa socday duqeymo is-dabajoog ah oo ciidamada somalilan ay ku wadeen gudaha magaalada magaalada maanta afar iyo tobankaa beri ka hor magaaladii bilicda badnayd ganacsigeeda uu socday shacbiyadda badnayd ahayd magaalada quruxda badan ee lagu soo hiranahayey maanta ciidamada maamulka somalilan waxay ka dhigeen goob laba dowladood oo cadowa ay ku dagaalabeen oo kale ayay ka dhigeen say duqeymo ugu wadeen ayaa guryihii quruxda badnaa ee bilicda badnaa ee dabaqyada lahaa ee ganacsatada lahaa ee guryaha rayadka lahaa ee gooba caafimaad lahaa ee masaajid lahaa korka ayey ka wada duleelaan oo shibruhu ay kaga xaroonayaan intaasi markii laga soo tago madaxweyne muuse biixi khudbaddiisii shalayta waxa uu sheegay in ismadu ay wada hadal u furmay ismaduna waxay kadaba sheegeen wax wadahadal oo u furmay inaysan jirin inaysan wada hadlin afar iyo tobanka beri ee marka dagaalku uu socday ee hadallada qardoofada ay kasoo baxayeen maamulka somalilan ee ay sheegayeen in argixisa ay la dagaalamayaan ee ay sheegayeen inay ladagan ciidamada puntland ee ay sheegayeen inay la dagaalamayaan ciidamada madaxweynihii hore ee soomaaliya -e farmaajo uu soo geliyey ee ay sheegayeen neew boolis inay la dagaalamayeen ay sheegaayeen maanta waxa ay sheegeen shalay waxay sheegeen inay odayaal dhaqan soo direen odayaashii dhaqanka waxay sheegeen annaga muuse biixi nama dirin wakiilla kama nihin damaanadna ma qaadi karno oo muuse biixi dammaanad inaan wadahada la soo anola soo galno, -galno ehm isimada

maxay faa-iideen waxay ka dhaxleen meydadkoodu in dhalinyaradoodii hubka qaatay ee maxaan ka wadaa hubka loo soo dhiibay in cagaf intisaan loo banneeyo lagu daadiyo meydkooda dhowr boqol oo wiil oo laga baaqsan karay inaysan dhimanin kolliyada toodaa halkaasi ku gashee أو نفط اللباب إلين كره لقب بخسن كره إني ستقال كل ما نين أيها كل أيها كل ما ذي إن سنتاجو إن سكستبا أفرت بنك بري دقال كوس عدي عيد مدى إس إس إي يدتك دجان كوا حسابا نيجان هلا ذيك يقولي بس دخلة تو إني جب كسيان أمام بطلياشي وسري عيد مدى جبهة إس إن إم وحين جبهان بلاركي إلا إن كبرن لبي إيه طبعا إن كترسن

horay rag baa ka horreeyey horta raggan soo baxaya garxajis <muchas> waxaa ka horeeyay sabaroon beeshaa sabaroon oo odayaasheeda ay ku dhawaaqeen in dhallinyaradu ay hubka kala soo baxdo dagaal ka soo baxaan godobiirsegana waxay dheheen dagaalka kasoo baxaan dhallinyaradooda horey ugu baaqeen way ka baxeen waa kii laba boqolo tignikadoodii wata ciidankoodii wata intay imaadeen ay dheheen raalli naga ahaada na sagootiya ogna geeya degeenadadiaara ciidamadii ugu badnaa horta markii laguleyhy beesha sheekh isaaqlauleeyaree sheekh isaaq lagu leeyahay garxajis baa laandheer ah laandheeruhu waa garxajis waa gobanimadii iyo aasaaskii maamulkii la dhisay iyo raggii ka dambeeyey bay ahaayeen xilligii burburkii waxay ka mid ahaayeen in beelaha maanta dega somalilan ay wax wadaagaan dadkii dhisay bay ahaayeen maanta hadday ku dhawaaqeen disimadoodii inaysan dagaalka qeyb ka ahayn

iyo waxaa weeye ay iskugu mid u tahay maanta degmada yeed ee soomaaliya ay garxaysiis maanta imaan karaan balse yaan imaan karin muuse biixi cidda uu ku adeeganaya ma imaan karaan maanta inay ka adeegtaan garawe oo s lasacaanood ay ka adeegtaan oo buhaadle ay ka adeegtaan ma suuragelayso inta ay hubka wataan e karigiitaliska udabada kriixayyeel amarkiisa qaadanayaan ee ay ku faraxsan yihiin xasuuqa magaalada lasacaanood tan labaad oo intaas waxaa kasii daran wacanow inay ciidamadiisa soo dhiibaan waxba maaha dhib male oo waxa weywaa arrin guula waxaa kasii daran maanta magaalada hargeysa guux siyaasadeed ayaa maxaweeye afarta gaar ka ololahya siyaasiyiintii kasoo jeeday godobiirsi waxaay dheheen annaga uma dulqaadan karno xasuuqa ka socda laasacaanood siyaasiyiintii kasoo jeeday garxajis waxay dheheen anagauma dulqaadan karno xasuuqa magaalada laasacaanood siyaasiyiintii kasoo jeeday sabaroon iyo waxae kasoo jeeday waxaal anaga waxaan fiirsan karna d ka laaban karna maaha ninkana hala qabto muuse biixi geedihiibaa ku ololay tallaalkii magaalada hargeysaa ku ololay madaxtooyadiibaa ku olashay maradiisiibaa ku olashay ciyaalkiisii ayaa dhibankeliya ina ka hor imadaan caruurtiisi ayaa u dhiban keliya ina ka hor imaadawaana midda sababtay maanta muuse bixiinuu yidhaahdo isimadii delascaanood baan wada hadalay wadahadal ayaa noo furmay gogal ayaa dhignay baashia magaalada dahilascadood noo dhigan inuu dhaho

waxayse garanayni hub omay qaadanin qabiil kale kuma induulin dhul dadlaya kuma induulin deegaanadoodiibay waxay dheheen war deegaanadan dadbaayna laynaya dadkayna laynaya si aan u ogaano ciidamada maamulka somalilan ee beesha reeshakisaa aan iska dhex saarno hanaga baxaan hanaga baxaan ba horto dagaala ka bilowday ciidamadamaamulkasomalila waaheannagasee ubaxna dhulkan ingiriis baamas idinku guur idinku uurguura war dhulkan laga guurahayo horta waa dhulke waa dhulkii ingiriiska oo diyaarad la dhacayo odayaasha intay geedkossa galaan ay warafka diyaaradda kula dagaalamayeen waraf baa lagula dagaalamay diyaarad gantaal ridaysa yaa waraf lagu tuurahayey oo ingiriiska laga cabsiiyey sayid maxamed cabdilla xasan markii uu lahaa daraawiishta u lahaa ciidamada daraawiishta uu lahaa soomaaliya o dhan ha xoreeyaan waxaa weeye saldhiggiis u ahaa ingiriiskula dagaalama hayay ma daraawiishtu wuxuu ogaa inay yihiin ragiysiina aaqiliina waxay ka go-aan garashale oo waxa weye dadnima leh inay yihiinbuu ogaa dadka waxay marka ka kaceen ciidamadan hanaga baxaantii ee maamulka somalilan dhe ingiriis baana siiyey ingiriis muxuu siiyey ingiriis wax ma bixinin ingiriis markuu dhammaaday joogi waayey tallaabo qaadi waayey